baryahan guryahana aada la isugu baabeeyaa in badanna waa ka soo hadlay dhagarta ummaddaad ku haysaan maxaa ka mid a guri baa meel laga taagaya naqshadiisa baa la soo dhejin intaasoo waddo waxa ka maraysa gaadhiyaal baakin ku jira geedo dhaadheer alaab baa lagu sawiri islii bartankeeda wax agii ka jiraa guri baa xagga kaga dhagan oo mid baa kelida kaga dhagan oo mid baa sanka ka saaran meel laga neefsado ma lah naqshada la soo dhejiyey ee dadka yurub iyo galbeed iyo carabaha jooga ama afrikadan jooga ee nairobi ka warqabin loo dirana waa maxay guri afarta jahaba ka bannaan dhir leh taawiya leh oo markaa arta dhisho guri waa guri janna ku yaalle ifba kuma yaal beenta ummadda ka daaye akhayaano beecaana ma asaxaayo xaaraantaasa ku shaqaysataan ummadda waxaad u naqshadayseen ed u soo dhigteen haddaad shay ka bedeshaan waa naar wey beecaana ma asixin halala socda usha iyada ama wadaad madax weyn noqo ama caamay noqee xaaraanta la barshuuqsan hala iska ilaaliyo wax waxuu u socon laayahay u baaba'aysaan ed caafimaad darre iyo caruur fasahaad aad uga bixi laadiin waa dhagarta ummaddaad ku haysaan waa wax walba sidiisaas ka ahaado sidi macalli aadan bismi illaahi araxmaan araxiim ridu way caano badan tahay laakiin waa tuugadhe dadka reer ceel berdeed idinka sheegay soo garan maysaa daacaddaasa ilaah kugu anfacaayo gurigu waa waasacde laakiin hawa ma laha jid ma laha meesha uxmayd buu ku yaallaa ya shajaac maate lama gadanay miya ilaahay baa dadki wada kuu keen markaa runta sheegto taa ogow nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ninkii badeeca iyo alaab iibinaya hadduu ceeb ku ogyahay inuu sheegaa waajib ku ah xadiidkii waatir ibn asqac ood garanaysa hadduu isagu ceebta sheegi waayo ruux kastoo muslimo ceebta inuu asna cadayaa waajib ku ah afaariis waa inaad ninku gashaan hadduu isagu warka cadayn waayo gurigu murun baa ku socda sharcidiisu ma saxno biyihiisu ma saxno korontadiisu ma saxno ama agoon baa laga dhacay ama hindida carartay baaba laga taabsaday cilada hadduu isagu ummadda u cadda idinkunaad sheegtaan baa rabaa afaariisa gashaan waa waajib idin saaran wey soomaalidu way ku xaman waaga dambe runta haddaad iska sheegto ganacsigan wuu barakoobi adaana custom iyo macaamiloo dhan adaa helay hawshaa iska ilaaliya guryaha ummadda dhib badan baa ka jira waxaan uga hadlahayaa lagamaba hadlaba waaba laiska dhaqan iyo caadaba laga dhigtayba khayaanada qulyaha guryaha sameeya waxaa ka mid a dadkii masaakiinta ee dilaaleyda ee xuquuqda ku heshiin bay u diidayaan way ka hoos guurayaan indhahay qabanayaan maxaan ku heshiinay boqolkiiba saddex boqolkiiba laba boqolkiiba hal milyan iyo shan boqol laba milyan baa iyo dilaaleydii ku xisaabtamayaan shan boqol baa loo tuuray hadday danku tahay qaado waxaa maad ahaynin indhaha taagin waa la iskaga dhaqaaqi baaburku la dhaqaajiba dhibka ka taaga waa xaqu naas kor iyo hoosba hawihiisoo dhanba in laaluush lagu soo dhameeyey iyo rishwaa laga yaaba haddana masaakiinta lagu dulmo oo dilaalka lagu dulmo oo single mother lagu dulmo oo wadaadkii wax soo yabyabtay ee islaam ka soo qaaranta lagu baabi'iyo sid ku barakoobaysaa hawshaa iska ilaaliya dukaamaha in badan saaray hadda beren waxay ka shidan tahay guryaha intaas waa kaftar.